هوري يالكو سو الوالي على السيد ميديا فضلنا هدي هنوغو عصب تاسو بسكراب سارو قنبالك ورد ها وركي قد مبيي صبح ونعكسن ليس كما دحوين فرمايجا وراعي المقالة ده حرقيسة يالي سو الشاعي اسلام ركاسين السياسيين تكسو الجيدة ريسو المالي لان ايو وريان عانا هيا هالكاس وراعي وربحين كي قد مبيسي سفر كما دحوين فرمايجا ليس كما قعياش ايو ورياش ايو مدحنا يسو الجيرة فرمايجا وراعي المقالة ده حرقيسة بوقش قرنية iyadoo muran uu ka taagan yahay haddana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo weheliinayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya abi axmed ayaa todobaadka soo aadan ku wajahan magaalada hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland warbaahinta gudaha ayaa warkaasi aad u hadal haysa waxaana socda qorshe farmaajo uu ku tagayo magaalada hargeysa ee Soomaaliland oo ay ka shaqeyso dawladda Itoobiya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya abi axmed isla markaasina ku amray muuse bixi inuu farmaajo hore u soo wadanayo isla markaasina ay soo dhaweeyaan maamulka soomaaliland ayaa hadalkani ka jawaabay waxayna sheegeen inaysan ogolayn inuu yimaado madaxweyne farmaajo ayna soo dhaweyn doonin isla markaasina uu marnaba kasoo degi karo magaalada hargeysa haddaba iyadoo warkani jiro haddana waxaa halkani idinku soo gudbinaynaa liiska madaxweyne farmaajo u raacayo magaalada hargeysa ee soomaaliland lambar kow maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweyne farmaajo laba gudoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi cabdullaahi saddex ra'iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed afar wasiir warfaafinta masar maareeye shan xildhibaan biixi xige lix wasiirka qorsheynta jamaal maxamed xasan todoba wasiirka kalluumeysiga cabdullaahi bidhaan sideed duqa magaalada muqdisho cumar maxamed cumar finish sagaal cabdinuur maxamed agaasimaha warfaafinta madaxtooyada filla soomaaliya toban cabdi sabtow umbare brotokol ka madaxweynaha ayaa layidhi toban kaamirimaanka madaxweynaha cali ducaale kow iyo toban gudoomiyaha haweenka qaranka batuule axmed gabale laba iyo toban wasiirka dastuurka saalax jaamac saxaafadda waxaa ka socda ayaa layidhi sugaal mucalim maxamuud s n t v ayuu ka socdaa maxamed forno s n t v ayuu ka socdaa cabdirasaq tera ayaa sidoo kale socda cabdullaahi xirsi university fi ayuu ka socdaa guuleed salaad university fi ayuu ka socdaa si kastaba ha ahaatee xilli shacabka reer soomaaliland ay ku kala qaybsameen qaarkood ay dhahayaan madaxda adduunka isku dagaalsanay oo gaalo ah ayaa wada kulmaya maxaa diidaya nin arrimo badan naga dhexayso inaan wada kulanno islamarkaasina isfahan ay ku dhammaato si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin kaloo caana ayaa kasoo horjeestay reer soomaaliland ah inuu farmaajo halkaasi kasoo dego dhinaca kale senator ka tirsan senator ilyas qofka dhabta ah ee u socdo safarka hargeysa ma ahan farmaajo ayuu yidhi iyadoo maalmaha lasoo hadal hayay in ra'iisul wasaaraha itoobiya abi axmed uu madaxda soomaaliland ka codsaday in isaga iyo madaxweyne soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ay tagayaan magaalada hargeysa ayaa waxaa arrintani siyaabo kala duwan ugu hadlay siyaasiyiinta soomaaliyeed senator ilyas cali xasan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya isla markaani ah xubhayaha arrimaha dibadda ee xisbiga himilo qoran ayaa isaga oo u waramayay v o a da waxaa uu arrintaasi ku macneeyey mid aan kasoo maaxan madaxweynaha farmaajo isla markaasina gadaal looga riixayo senator ilyas ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in madaxweynuhu tago soomaaliland balse haatan siyaasad uun farmaajo la tegi karo hargeysa uma diyaarsana isla markaasina wax siyaasad ahaane oo u socdo ma jiraan sababta oo sidaasi u yiri senatarka ilyas waxa uu ku sheegay in madaxweyne farmaajo uu yahay ninka soomaaliland gaarsiiyey meel ka xun meeshii hore ee madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya gaarsiisay ama ay joogtay sidoo kale waxa uu sheegay in raaligelinta maalmo ka hor uu diyaariyey oo u diray reer soomaaliland ay ahayd mid aan buuxin oo hadallo kale uu ka daba tuuray kuwaasoo uu sheegay in soomaaliland ay ku qanci weysay kana falcelisay arrintaasi madaxweyne farmaajo haddii uu tegi lahaa hargeysa waxa uu ahaan lahaa nin horay tallaabo fiican u qaaday ejente cadna uu la tago laakiin cilada jirta waxay tahay farmaajo wuxuu yidhi farmaajo mashruucan kama imaanin sida ay reer soomaaliland ay sheegeen waxay dhaheen abi axmed ayaa nagu yidhi waxaan imaanaynaa hargeysa farmaajona waa uu ila socdaa marka halkaasi waxaa ka garan kartaa ayuu yidhi ninka saxda ah ee u socda safarka hargeysa inuu yahay abi axmed uusan ahayn madaxweyne farmaajo ayuu yidhi ninka lagu magacaabo senator ilyas isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in abi axmed uu yahay nin isaga is iibinaya isagoo tusaale usoo qaatay meelo badan oo u geeya madaxweyne farmaajo soomaaliya khilaafaadna kala dhexeeya sida kenya iyo itoobiya
waxa la dhihi karaa uu yiri siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya sida ay hadda ku socoto ama mashruuca loo bixiyey isdhexgalka geeska afrika waxa uu muuqdaa mid soomaaliya keliya lagu iibsanayo madaxweynuhuna ma faahfaahin wixii kasoo baxay kulankii uu uga qayb galay addis ababa marka uu raaco safar abiy axmed ku tegayay hargeysa waxba sooma kordhinayo ayuu yidhi sababtoo ah siyaasadda u degan oo ku socdo malaha ayuu yiri malaha asiga senator ilyas cali si kastaba ha ahaatee arrinta siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa si weyn u dhaliilsan in madaxweyne farmaajo iminka uusan habooneyn inuu hargeysa tago sidoo kale reer somaliland ayaa dhammaan kasoo horjeedo dhinaca kale faysal cali waraabe oo weji kale u yeelay safarka madaxweyne farmaajo abiy axmedna ku tagaya hargeysa faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga u ciday maamulka soomaaliland ayaa ka hadlay booqashada la sheegay in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare abiy axmed ay ku tagayaan magaalada hargeysa ee caasimada maamulka soomaaliland waxa uu sheegay siyaasiga inay arrintani soo bilaabay xilli hore oo dib u markii uu shir isugu yeeray madaxweynaha soomaaliland markii uu ra-iisul wasaaraha itoobiya soo weydiistay booqashada isagii farmaajo magaalada hargeysa horta arrintani mar hore ayay timid oo maalin madaxweynuhu inoo yeeray waxa uu yiri waxaa ila soo hadlay ra-iisul wasaarihii itoobiya oo yiri waxaan jeclahay inaan imnimaano magaalada hargeysa aniga iyo farmaajo in wax noola yimaado horta meesha ma qabato farmaajo wuxuuna kasoo dooni karaa somalilan ma jirto ayuu guddoomiyaha xisbiga u cid faysal cali waraabe sii raaciyey dhanka kale faysal cali waraabe ayaa sheegay in uusan jirin heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka soomaaliland sidaa daraaddeed aysan suurtagal ahayn in madaxweyne farmaajo uu tago magaalada hargeysa aan marnaba lasoo dhaweyn doonin si kastaba ha ahaatee xiisadaasi ayaa cid isku shareertay islamarkaasina waxaa la leeyahay madaxweyne farmaajo haddii uu tago magaalada hargeysa waxaa macquul ah in halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyo halka qaarna ay leeyihiin maaragtay haddii aad timaadid waxaad kala kulmaysaa cawaaqib xumo dhinaca kale ciidamo kumaandoosa lagu soo tababaray turkiga ayaa dalka yimid soomaaliya islamarkaasina dib loo soo celiyey qaybo kale oo ka mid ah ciidamada kumaandooska soomaaliya guutada ee gorgor ayaa shalay galabtii kusoo laabtay magaalada muqdisho kadib markii ay tababar adag kusoo qaateen dalkaasi turkiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xasan cali maxamed amar dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal odawaa yuusuf raage ayaa muqdisho kusoo dhaweeyey ciidamo oo lagu keenay dayuurada gaarka ah ay leeyihiin ciidamada turkiga sida militariga ah maalmo ka hor ayay ahayd markii qaybo kale ay ka mid ah ciidamada kumaandooska gorgor ay kasoo degeen garoonka aadan cadde markii ay dhammaysteen tababar ay kusoo qaateen dalkaasi turkiga dowladda turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ay leedahay soomaaliya ayaa dowladda federaalka ka saaciday dhinaca tababarada ciidamada xoogga dalka si ay wax ugu qabtaan ammaandarrada ka jirta qaybo ka mid ah dalka si kastaba ha ahaatee ciidamadani oo aada u tababaran ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha aadan cadde islamarkaasina saraakiisha sarsare ayaa soo dhaweeshay si kastaba ahaatee waa guulo ayaa leynahay in waxaan rajaynaynaa in ciidamadeena qaranka soomaaliyeed ay tayo lahaadaan islamarkaasina aan kusoo laabano awooddii aan geeska afrika ku lahaynay fadlan nala joogo.